ayaa waxa ay ka soo baxayaan al-shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya inay ku dagaalameen gobolka Bay sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyeen Ibrahim Bashka faahfaahinta dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dagaalyahanada al-shabaab ku dhaxmaray duleedka magaalada Buuraha Kaba ee gobolka Bay wararka dalsan ay helayso waxay ku waramayaan in ciidamada militariga Soomaaliya oo ka soo baxay magaalada Baydhabo kuna sii jiray degmada Buuraha Kaba ee gobolka Bay ay wadada u galeen dagaalyahanno ka tirsan al-shabaab sidaasna uu dagaal xoogan ku dhaxmaray labada dhinac dadka deegaanka oo dalsan la hadlay waxay sheegeen in ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa al-shabaab dagaal uu ku dhaxmaray intuu dhexaysa magaalada Buuraha Kaba iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay hubkan ciidii si kala duwan ayaa laga maqlayay inta u dhaxaysa Buuraha Kaba iyo Baydhabo waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen inay dileen tiro dagaalyahan oo ka tirsan al-shabaab oo weerarka ku soo qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku socdaalayay inta u dhaxaysa Buuraha Kaba iyo sidoo kale Baydhabo oo gobolka Bay ka wada tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay dagaalkaas ku dileen tiro ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay qaateen saanad ciidan oo ay lahaayeen dagaalyahanada al-shabaab dhinaca kale war kooban oo ka soo baxay dagaalyahanada al-shabaab iyaguna waxay ku sheegeen in 13 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku dileen dagaal ka dhacay duleedka magaalada Buuraha Kaba iyo gobolka Bay waxaana al-shabaab sidoo kale ay sheegeen in ay la wareegeen xub ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya lama uga qasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka al-shabaab ay ku qaadeen ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee ku socdaalaya inta u dhaxaysa Buuraha Kaba iyo Baydhabo oo gobolka Bay ka wada tirsan lama uga qasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan cid xaqiijin karta labada dhinac waxay kala sheeganayaan in ay guulo ka kala gaareen si kastaba al-shabaab ayaa xilliyada qaar ah waxay weerar ka fulisaa gobolka Bay weerarka oo ay la eegtaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada militariga waddanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika AMISOM kulmada Adusan Mareeba ayaa fashilmay wafdiga uu hogaaminayo wasiir Sabri ayaana la filayaa inay maanta ku soo laabtaan magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo maalmo ka hor gaaray magaalada Adusan Mareeb si uu ula kulmo madaxda ugu sareysa ee maamulka galmudug iyo xildhibaanada maamulkaasi ayaa kulankii yeelanahayeen wasiir Sabri iyo madaxda maamulka galmudug wuxuu ku soo dhamaaday fashil iyadoona kulankaasi looga hadli lahaa doorashooyinka maamulka galmudug wafdiga uu hogaaminayo wasiir Sabri ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay siyaasada ay ka dambeyso dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday gobolkaasi sida warkan uu inagu faahfaahinayo marka la wariyeeyay Ibrahim gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya maalmihii u dambeeyay waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo u dhaxeeya laba maleeshiyaad beeleed oo ka soo kala jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo ka mid ah bartamaha Soomaaliya dagaalka waxaa ku dhintay dad kor u dhaafay 20 ruux waxaana la sheegay in la isku heesto dhul daaqsimeed iyo calal biyoodyo ku yaala inta u dhaxaysa Mataban iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dadka deegaanka waxay sheegeen in dad kor u dhaafay 20 ruux ay ku geeriyoodeen isla markaana weerarka ay soo qaadeen maleeshiyo ka soo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya gudoomiyaha deegaanka tayadan ee gobolka Hiiraan Xuseen Axmed Nuur oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dagaalkan ay ka dambeyso siyaasadii isla markaana la isku dirayo dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waa dagaal beeleed weeye kolay siyaasadana waa ku jirtaan isleeyahay maxay tahay siyaasada halka ay eftay siyaasadu waxa weeye walaalay dadkani waxa weeye laba gobol ayay kala dhigan yihiin ha kala deganaadaane haddana deegaan oo maaragtaahay deegaan beeleed oo maaragtaahay oo miyaho ayaa meesha ayaa isdhex degan waxaad arkaysaa marka meelo badan in maaragtaahay laga riixayo dalka dhulgoob iyo maaragtaahay dhulkaas maaragtaahay isdhexriix dhuleed inuu dhulka kumeyo meesha ku jiro walaalle hadda meesha anagu aan joogno khadka internetka lagama isticmaalo idaacadaha localkaana sooma gaaraan cidna soo wacday oo nala soo xiriirtay oo maaragtaahay oo maamulaha
oo arintaas maaragtay hadda oo dhexdhexaadka ah oo aan aragnana ma jirto. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, wararka haddaynu ka helayno waxay ku warramayaan in ugu socda waawaan lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda dagaal ee laga soo warinayo qaybo ka mid ah gobolkaas, iyadoona hore labada dhinac ay ugu ballameen inay iskugu yimaadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, se la sheegay in ay ka soo horjeesteen dhinaca ka soo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana dagaal ay ku soo qaadeen maleeshiyo ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ku sugnaa meel u dhow deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Soomaaliya ayaa sheegay in aan la farshaxan karin arrimaha maamulka Galmudug. Xildhibaan Sakariye oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu u sheegay in aanan la farshaxan karin doorashooyinka iyo weliba arrimaha maamulka Galmudug, iyadoona wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya uu dhowaan gaaray magaalada Dhuusamareeb si uu ugala hadlo arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Xildhibaan Sakariye oo saxaafadda la hadlay ayaa arrimahaasi ka hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ka taagan Galmudug. Galmudug saa la socotaan waxaa jira wafdi ka socda federaalka oo uu wado wasiirka arrimaha gudaha. Maamulka Galmudug waa maamul ka tirsan maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wuxuuna leeyahay xuquuq kasta oo ay leeyihiin maamul goboleedada, waxaana ka mid ah inay doorashooyinkooda iyo maamulkooda iyagu ay xor u ahaadaan oo dowladda federaalka ahi aysan maaragtay wax shaqaa ku lahayn inay iyagu doorashadii qabtaan ama sida ay u dhacayso doorashada ay iyagu u yeeriyaan. Maamulka Galmudug waxaa madaxweyne ka ah madaxweyne Xaaf, isagaa laga rabaa marka inuu dadkii deegaanka iyo siyaasiyiintii gobolka soo jeeday markii xaalad sidaan oo kale ay timaado inuu inta isugu yeero uu la tashi la sameeyo. Shacabka gobolka Galgaduud ayaa waxa ay soo dhaweeyeen kulamada ay wadaan wafdiga dowladda dhexe, sida warkan uu inagu faahfaahinayo horiyeena Iraad Aadan Cali. Shacabka ku dhaqan magaalada Cabudwaaq ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan doorashada ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay dhici doonto 4-da bisha 7-aad sanada 2019. Qaar ka mid ah bulshada oo aan magarafoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay dhaheen wafdiga dowladda ka socda ee gobolka yimid waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Haddaanu nahay reer Galmudug iyo reer Cabudwaaqba waa soo dhaweynaynaa. Bahal kale wixii dowladda wax ku tara haya iyo dhismaha Soomaaliya waanu doonaynaa, si diyaar u nahay, waan soo dhaweynaynaa mar walbaba. Wafdiga dowladda ay ka soo dirtay wasiirka arrimaha gudaha waa u soo dirtay Galmudug, aada baan u soo dhaweynaa, waa taageersannahay. Sababaha aan taageerayna waxaa ka mid ah doorashadu waa inay ku dhacdo waqtiga ay leedahay, waa laga tegay isticmaarsi iyo subax walbada in la yidhaahdo maxaanku yidhaahdaa ayaa laygu celiya laygu shuto, waqtigaas wuu dhammaaday. Soomaaliya burbur intii ugu filayday way soo marta, haddeerna waxay gashay waqtigii nolosha ay fahmi lahayd oo caalamka ka mid noqon lahayd bay soo martay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u baaqaynaa inaan ka talino aayahanaga iyo danahanaga iyo mustaqbalkanaga iyo sidii aan dowladnimo ku gaari lahayn oo aan adduunka horumaray uga mid noqon lahayn. Waxaa soo hartay doorashada Galmudug mar walba iyo mar walba iyo mar walba waxaan soo dhaweynaynaa in doorashadu ay ku dhacday xilligeedii, in la helo waqtigeedii, dowladda federaalka arrintaa gacanta ka geysato, waana soo dhaweynaynaa. Wanaagsan tahay horta doorashada inaan la galo, waqtigeediina waa la gaaray, waana soo dhaweynaynaa. Hoggaan hoggaamin kara dalka iyo deegaankaba inaan la doorto waa muhiim, waana soo dhaweynaynaa. In badan masha allah doorashadana si xor iyo xalaal doorasho u dhacda oo xilligeedii dhacda loo baahan yahay. Galmudugna waqtigeedii dhammaaday oo waxa weeye doorasho loo diyaar garoobayo, dadka marka inaan la lugeynayo Xaaf iyo ka far karaan shacabka waxa u baahan yahay iyo dadweynaha, taasoo ah doorasho xalaal, doorasho xalaal oo ka dhacda Galmudug. Waanu xayiranahay haddaan nahay bulshada reer Galmudug, waxaa yeelay reer Galmudug in badan bay waxay ku soo jireen dhibaatooyin kala gedisan oo dhan maamul iyo dhan amni darro iyo dhan mataqaana musuqmaasuq ba leh. Sidaan ognahay intii ugu dambeysay Galmudug ma ahayn maamul shaqeynaya, waxay ahayd maamul qof walba uu ka raadsado dantiisa u gaarka ah, haddii ahaato madaxda iyo dadka xilalka ka hayaba.
marka aad baan ugu faraxsanahay inay madaxda maanta galmudug ayna dhaafaan waqtigooda oo dhamaaday. Waxaa la rabaa waqtiga ay doorashadu dhacayso wax dhaafaya ma jiraan, ama dowladda ha ahaato ama shacabka ha ahaato. Laakiin asagu wuxuu ku dhawaaqay waqti aan loogu talagalay shacabkuna la qabin, dowladduna la wadan, maamul goboleedna la wadan. Annagu marka waxaan raalli ka ahaa shacabku inuu u dhaco qaabka ugu talagalay iyo dowladdu say ugu talagashay. Wuxuu ku dhawaaqayna ma doonayna mana yeeli doono. Si kastoo ahaataba, shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka galmudug ayaa waxay ka warsugayaan marka la gaaro bisha toddobaad afarteeda haddii eebooran raalli ka noqdo. Iraad Aadan Cali, TV-ga idaacadda Dalsan, wararka waqooyi gobolka Galgaduud, magaalada Cabadwaaqa. Muwaadin Soomaali ah oo ku nool dalka Mareykanka ayaa lagu xukumay xabsi iyo masaafurin. Maxamed Khaliif oo ah 22 jir ah ayaa waxaa loo soo taagay maxkamad ku taala gobolka Minnesota, isagoo lagu eedeeyay in uu xaday xogta kaarka lacagta iyo in uu iibinayay qalab ku keydsanaa heshiis maaliyadeed. Eedeysanaha waxaa la sheegay in uu qirtay dambiyada lagu soo oogay. Garsooraha maxkamadda Matia wuxuu ku xukumay eedeysanaha xabsi ilaa 4 sano ah iyo in Mareykanka laga masaafuriyo markii uu dhammaysto xukunkiisa. Amisoma ayaa sheegtay in ay diyaarisay hiigsi muhiim u ah ka bixitaankooda Soomaaliya, sida warkan uu inugu faahfaahinayo wariyaheena Ibrahim. Ergeyga qarska ah ee qaramada midoobay u jooga Soomaaliya ahna madaxa howlgalka Amisoma Ambassador Francisco Madeira ayaa sheegay in Soomaaliya ay sameynayso horumar isla markaana uu meel wanaagsan qorshaha xilliga kala guurka ciidamada Amisom ay kaga bixi doonaan Soomaaliya sanadka 2022. Maqaal uu qoray wargeyska The New Vision ee ka soo baxa dalka Uganda waxa uu faahfaahin kaga bixiyay qorshaha dhammaystiran ee xilliga kala guurka ee Soomaaliya iyo sidoo kale rajada laga qabo in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka marka ay Amisom ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu xusay in golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika ay ansixiyeen bishii Abriil 7-keedii ee sanadkii hore qorshaha ay Amisom kaga bixi doonaan Soomaaliya, waxaana uu xusay in tan iyo xilligaasi ay wadeen dadaalka diiwaan gelinta si loo xaqiijiyo in lagu socdo qorshaha xilliga kala guurka. Ambassador Francisco Madeira waxa uu muuqaalkiisa ku sheegay in ay tijiyeen heegsiyo muhiim ah oo dhammaystiran oo bartilmaameed u ah xaqiijinta ka bixitaankooda, waxa uuna hoosta ka xariiqay in aysan taasi suurtogal u noqon lahayn haddii aysan diyaarinayn istaraatiijiyadda arrimaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka qayb gasha heshiiska ay ciidamada Soomaaliya hawlaha ammaanka kala wareegayaan howlgalka Midowga Afrika Amisom. Waxa uu tilmaamay in aysan sanadkan waa sanadka hore koobjoog u ahaayeen horumarradii laga sameeyey ammaanka iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen in ay sii kordhiso awooddooda isla markaana waxa ay arageen in lagu guuleystay weerarka ciidanka Soomaaliya isla markaana ay kala wareegayaan dhulka ay maamulayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo hadalka u dhigay Ambassador Francisco Madeira. Waxa uu kaloo muuqaalkiisa uu ku muujiyay in howlgalada Amisom ee Soomaaliya ay yihiin kuwa ay si toos ah ay u hoostagaan golaha nabadda iyo ammaanka ee qaramada Midowga Afrika, iyadoona golaha ammaanka ee qaramada midoobay tan iyo bishii December ee sanadkii 2017 la dhimayay tirada ciidamada Amisom ee Soomaaliya. Maqaalka uu ergeyga qaaska ah ee Midowga Afrika u jooga Soomaaliya ahna madaxa howlgalka Amisom ee Francisco Madeira uu ku qoray wargeyska The New Vision waxa uu ku muujiyay in qaramada midoobay ay go'aamisay in bisha December ee sanadka 2022 taariikhdu marka ay tahay ciidamada Amisom si buuxda ay ugu wada bixi doonaan goobaha ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Halka warkaasi subaxaad kala socotaan waa idaacadda Dalsan. Markana aqbaaraad ka dibadda.
ترامب ayaa ka fikiraya talaabooyin milatari iyo cunaqabteen cusub oo ku soo rogo dalka Iran. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu wacad ku maray in uu cunaqabteen cusub ku soo rogayo wadanka Iran isla markaana ay wali miiska saaran tahay talaabooyin milatari oo lagu qaadayo dalkaasi. Donald Trump oo saxaafadda kula hadlay magaalada Washington ayaa sheegay in talaabo milatari had iyo jeer ay dul saaran tahay miiska balse uu filayo in si degdeg ah loo gaaro ishiisa. Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in uu Barito ku dhawaaqi doono qorshihiisa cunaqabateynta cusub ee ku aadan dowladda Iran. Dhinaca kale, dowladda Iran waxay uga digtay Mareykanka haddii uu daandaansado wadankaasi inay ka jawaabi doonaan. Wararka kale ee naga soo gaaraya Iran waxay sheegayaan in wasiirka dowladaha Britain ugu qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Andrew ayaa la filayaa inuu maanta booqasho uu ku tago caasimadda wadanka Iran ee Tehran si uu madaxda dalkaasi kala hadlo xiisadda ka dhex taagan Mareykanka ee ku aadan heshiiska nukliyeerka ee Iran. Taliyaha militariga ee Ethiopia ayaa la sheegay in la joogtay iyo weliba afgambi ka dhici lahaa gobolka Amhaarada. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed wuxuu goor dhow oo saaki ahayd sheegay in la fashiliyay afgambigii lala maaganaa maamul galbeedka Amhaarada ee waqooyiga magaalada Addis Ababa. Qudbad uu ka jeediyay TV-ga qaranka wuxuu ku sheegay in xaaladda haatan gacanta lagu hayo isla markaana la sheegay in ammaanka gobolkaasi uu xasiloon yahay. Wuxuu u qiray in koox xalooshood u shaqeystayaal ah oo ku lug lahaa afgambiga fashilmay ee toogasho ku dhaawaceen taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi oo lagu magacaabo Seriya Mokona balse ma uusan faahfaahin xaaladda uu ku sugan yahay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in taliyaha haatan xaaladdiisu ay tahay mid caadi ah. Ra'iisul wasaaraha waxaa kale oo uu tilmaamay in dhowr sarkaal lagu dilay ama lagu dhaawacay muddadii ay dagaaladu ka socdeen caasimadda gobolka Amhaarada ee Baxar Dahar. Warbaahinta dowladda Itoobiya waxay sheegtay in kooxda hubeysan ay doonayeen inay afgambiyaan maamulka Amhaarada oo ay sheegeen inay yihiin ciidanka isbedel doonka. Taliyaha sirdoonka militariga ee dalkaasi General Xasan Ibrahim waxaa la sheegay in la geliyay xabsi guri kadib xiisadihii ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo gobolka Amhaarada. Wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa waxay soo sheegaysaa in dalkaasi lagu wada jaray dhammaan qadadka internetka iyo weliba kuwa mobilada.